السلام عليكم اصحاب اسكو نغد وناكسن نعرف ما تقبتينا رجينا انا كان الحمد لله بريان واقل مشغولني نكينا ما انتو حالنا وضع فلوق دختر ايه بلن بلين هاي تكان ماشا نقول نقول حيالا قسي دح اذيقنينا السرير انا اويل ماشا نقول قاد دونا دو الهي كرال نقضو كدبنا بيه سا عسريه سا ان بوك سي او علشان اقول دح عاجسنا دو بلن تنتا سوغينو نشعلي انا ان انا ترافكي سي سيو marka normal ilma traffic marka loo dhiibo stress iyo waxa qaadan baqeyro si aniga aaminsanaysa ku arko marka waxaan iskaga dhiibay buugiisa kadibna soo baxnay waxaan u sii soconaa wadada dheereedo baska waa imaano baska ma sha Allah bas sugeena saxaabadaan ugu cusubtay subscribe noo saar hada hor noola joogtay nala sii joog bariyan waa yara mashquulnay hada insha Allah update soo noqonay waana la arki doonaa hadii wax ka dambeeyo marka meeshaan baskeena kusugeena in basku soo raacnay halkana baski wiilays ka saaranahay aniga saaxiibkay iska meesha xishkeysanayna baskan habbaro hadii dhaqtarka saacad ma noo jira saacad khair iyo waxa ku xiran jidka sidoo yahay inuu marba jidka jaam baskan qos ka istaago marka do jidka jaam ahayn waxa sameynaa basku hor noo geysato daqamaha do jaam yahayna 4 daqiiqo markaas jidka soo yahan xukumo marka waan kana hadana baska wali saaranahay waas ka socona dad oo iska tagna hada xogaa malaha kala dhaqaaqo socya waan kana meeshana yaa warba soo ma dhaqaaqdi tii oo socotay ma si fiican u socotid inta dhimato walaa waaqiyo marka maray qaburaas markasta oo dhaqtarkan soo aadno aan soo aado waa soo aqmana markii ilaahay uu naxariistay inta dhimatay intii noolnay ilaahay naga dhigay kuwa shaqaysta aakhiradooda adduunkooda maashallaasku maartay u dambeys qof kasto waa kan anaga bas ka soo degno haddana lugeynayna dhaqtarka xogaa markii bas kaga degsaday dhaqamada loo sii lugeeya kadin waa kaasa dhaqtarka imaane balantintii waqti islaga gaaray laga gaaray buugan iska akhrisanayna marka muujida buugkeeni marka dhameysana xitaa buug meesha taal dhaqtarka lahay oo wax ku sawirna isku soo qaadanay muhiimadana sawirka saa laga sheekeynaa meeshan dig bal isku soo miiranaya hoosh gacantidan way qaabantay ilaa nacafi meeshan iska dibno imaanay waxa la furna way ahayd meeshan ka cunteenay waxa iska fudud chicken iyo chipsi ma kana baskeena ku soo dhacnay haddana waa soo laabanay in dhankaasi xabs cunna xafada ma kana baskeena iska soo dhacnay ninkan gaari yarka u wada laakiin markan kale to kursi waxa soo sarta in kor ila soo fadhiista meesha baska si calashan oo baawurti wax soo daawado saxaabe maxaa la dhahaa video video xiga ino barana subscribe no sar inshaallah ma salaam.